magacaygu waa injineer ismaaciil cabdi cabdilaahi oo lagu naanayso baashe cabdi gaboobe waxaanan u taaganahay doorashada golaha wakiilada ee gobolka maroodi sheex waxaanan ka socdaa xisbiga UCUD waxaan ku dhashay magaalada hargeysa anigoo yarba maca faamiliga u dhoofnay cadan oo ku taala yeman halkaas oo ka galay nicaamada qur-aanka markii dambena waxaan galay iskuulka caanka ah ee la yidhaah St Joseph High School oo ku dhammaystay ilaa dugsigeygii sare dabadeed waxaan u dhoofay magaalada alexandria ee ku taala egypt halkaas oo ka galay jaamacadda Arab Academy for Science and Technology and Maritime Transport. Waxaan ka qaatay degree gaaraya Marine Engineering. Dabadeed 4-9-kii ayaa wadanka dib ugu soo noqday. Waxaa muddo dabadeed aan galay Jaamacadda Hargeysa oo ka qaatay shahaadada la yiraahdo Postgraduate in Peacebuilding and Conflict Resolution. Waxaan sii waday galay jaamacadda la yiraahdo Coventry ee ku taala UK waxaan ka qaatay degree master degree ku qaatay peace building ayaan ku qaatay markaan dhameeyay tacliintaydii jaamacadeed waxaan bilaabay shaqadii waxaan ka shaqeeyay maraakiibta tankerska la yiraahdo ee shidaalka qaada ee kala goosha caalamka oo aan ka qaadi jirnay inta badan khaliijka oon geyn jirnay dowlado badan sida Maraykanka, Jaabaan, kolba cidii shidaal ka doonaysa shirkadda. Taasoo muddo dheer aan u shaqaynayay oo ilaa ku dhowaad 15 sano ka badan. Markii dambena ayaan 4-9-kii anigoo shaqaynaya ayaan u soo wareegay dalkii. Si aan uga qayb qaato dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta wadanka oo markaa bilaabmay taasoo in badan aan ka qayb qaatay. Anigoo shaqadii ku jira ayaan haddana waxaan barbar waday inaan ka qayb qaato dib u xoreyntii wadanka oo aan kaga qayb qaato xagga qoraalka iyo wacyigelinta adduunka iyo dhaqaale ururinta oo aan u soo diri jirnay ururkii SNM dhaqdhaqaaqa wataniga ee Soomaaliya. Markay wadankii xoroobay haddana 4-9-kii ayaan anigu dib ugu soo noqday si aan uga qayb qaato dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta ka socotay Soomaaliland taasoo iyaduna aan ku guuleysanay oo wadanku ku guuleystay. Haddana halkii waxaan ka sii waday ama ka qayb qaatay in ururadii siyaasiga ahayd iyo dimuqraatiyadii markaa ordinka ahaa inaanu korino iyadana aan ka qayb qaato ururadii ugu horreeyay inaan ka mid noqdo markii dambena aan noqdo campaign manager kii gobollada galbeed ololihii kulmiye uu ku doonayay inuu wadanka ku hanto taasoo aan ku guuleysanay in madaxweyne Siilaayo uu ku guuleysto madaxtinimada wadanka Soomaaliland. Haddana halkaa kuma nekaan waan sii waday halgankaygii xorriyad doonka iyo dimuqraatiyadda doonka waxaana xisbigaygii kulmiye ka dhex ololeeyey ballanqaadkii ay ummadda u ballanqaadeen ee ahaa in la furo ururada siyaasiga ah. Saasoo iyaduna nasiib wanaag aan ku guuleysanay in la furo ururadii siyaasiga ahayd oo ay doorasho dhacdo 2012. Halkaa dabadeed waan sii waday waxaan iyadana ka qayb qaatay tartankii madaxtinimada madaxweyne Muuse Biixe Cabdi u tartamayay inuu ku guuleysto kursiga ugu sarreeya Soomaaliland doorashadii dhacday 2017 taasoo aan guddoomiye ahaa guddiga deegaanka Hargeysa oo iyaduna nasiib wanaag
aan ku guuleysanay. Anigoo leh aragtida dheer iyo aragnimada badan ee siyaasiga, haddana kumaan ekaan siyaasad iyo keliya, waxaan mar walba ka qayb qaadanayay arrimaha bulshada anigoo arkaya baahiyaha fara badan ee waddanka jira. Ayaan guddiyaal fara badan oo arrimo bulsheed ka shaqeynaya ka qayb qaatay. Waxaan ka shaqeynaynay inaan wax ka qabanno si arrimo badan sida nadaafadda, xashiis ururinta, dhismaha wadooyinka, dhismaha bariijyada yaryar ee xaafadaha ku yaal, iyo nabadgelyada. Waxaan ka mid ahay guddi sare oo degmada Koodbuur, waxaana guddoomiye gaar u ahay xaafadda la yidhaahdo Badacas ee ku taalla degmada Koodbuur ee gobolka Maroodi Jeex. Markaan isu geeyo khibraddayda siyaasiga iyo khibraddayda bulsheed, waxaan jeclaystay inaan ka qayb qaato doorashooyinkan soo socda ee golaha wakiilada si aan si dhab ah oo hogaamnimo ah aan u matalo dadkayga ku nool Soomaaliland, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex. Markaa waxaan ka codsanayaa muwaadin inaad ii hiilisaan si aan idinku hiiliyo oo ii codaysaan.